kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay ku soo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena youtube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen inagu soo biiro asxaabteena ka midna qof fadlan subscribe-teena si gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka aan halkan soo gelinno. Dagaalka magaalada laascaanood maalinkii labaad ayuu galay, ilaa iyo hadda xaalka sida uu yahay ayaan goor dhow daawada idiin dulmari doonaa, iyada oo saldhigyadii ugu waaweynaa xalay ay ku hoydeen ciidanka SSC oo dagaalka la galay saaxiibada ama ciidanka SNM ee iyagu uu soo diray madaxweyne Muuse Biix. Balse warkaas ha inoo dambeeya waxyar, waxyaabaha soo kordha ayaan daawada sugayaa aan iminka ku hormaro safarka Xasan Sheekh ee garoonka Jowhar, la kulanka guud laabe go-aanka Hiiraan iyo qodobo habeen ka hor la hordhigay Villa Soomaaliya. Inala soco fadlan horaanta ilaa iyo dhamaadka aan ku horeeyo warbixinteenna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tagay garoonka diyaaradaha ee Jowhar oo xarun u ah maamulka Hirshabeelle, sababo amni awgeed ayuusan madaxweynaha u gelin gudaha magaalada. Markii koowaad ayay tahay ee amniga madaxweynaha lagu aamini waayo waddada xiriirisa garoonka iyo gudaha magaaladaas, kadib 13 bilood oo madaxweynuhu madal kasta ka sheegay in kooxaha nabadda diidan la ciribtiray. Inkastoo Villa Soomaaliya ay sheegtay inuu u tagay dardargelinta dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso ee diidan nabadda iyo horumarka Soomaaliya, haddana dhanka kale waxaan shaki lahayn in kulamada garoonka Jowhar lagu soo qaaday arrinta ku saabsan khilaafka ka dhex jira gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hirshabeelle hadda waa kala dhantaalan tahay. Cali Guudlaabe Xuseen ayayna caqabad uusan xal u ahayn ka haysataa gobolka ugu dhaqaalaha badan dowlad goboleedkiisa ee Hiiraan. Dadka deegaankaas waxay isku raacsan yihiin inaysan la maamul ahayn dhanka Hirshabeelle, kasako inay bartamihii sanadkii hore lagu qabiyey inay aqbalaan maamulkan, haddana ilaa waqtigan ma jiro wax weyn oo la gaaray. Heegada ugu sareysa ayuuna joogaa khilaafka waqtigan. Gobolkii Hiiraan waa buda gaar u tuman oo ay tabasho ka qabeen dhismihii maamulkaas ay gaarsiisayna in toddobaadyo ka hor ay hormuud u yihiin xildhibaanada baarlamaanka 11-aad ka tirsan guddoomiyihii gobolkii Hiiraan, iyo qaar ka mid a duquuqda dhaqanku sheegaan inaysan aqoonsanayn madaxweynenimada Cali Guudlaabe marka ay sheegeen in kooxaha argagixisada ay malaayiin dollar ku bixisay sidii xilka guddoomiyenimo looga qaadi lahaa Cali Jeyte sanadkii hore. Iyo bilowgii sanadkan waxaa loo diiwaangeliyey qofkii ugu mayalka adkaa ee ku dhiirida la dagaalanka kooxaha argagixiso ee ka soo horjeeda nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Xilka qaadistaasi kadib, Hiiraan waxaa ka soo baxday inay doonayaan inay noqdaan dowlad goboleed ka madax bannaan Hirshabeelle, lana bixeen Hiiraan State, taas oo keentay in khilaafku uu faraha kasii baxo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maalmahaasi isku dayay in xal loo helo xaaladda gobolka Hiiraan, casuumaad loo fidiyey Cali Jeyte ayaa suuragelin. Sidaas oo kale, wafdi ka socday dowladda federaalka, gaar ahaan golaha wasiirada, kooxda madaxweyne Xasan Sheekh daacadda u ah oo tagay magaalada Beledweyne ayaa wajigabax kala kulmay safarkooda markii ay meel mar ka dhigi waayeen damaca dowladda federaaliga ah oo ahayd in wadahadallo degdeg loo bilaabo inta aysan banaanka u bixin khilaafka labada dhinac. Inkastoo beelaha Hiiraan aysan mowqifkan isku raacsanayn, haddana siyaasiyiinta ugu badan ee gobolkaas ee ay beeshooda foolaad u noqotay dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso ayaa isku raacsan in qadiyadda beeshooda ay tahay waxa ugu weyn ee ay hadda ka hadlayaan. Hirshabeellena ay aaminsan yihiin inay ku koobnaatay beesha madaxweyne Xasan Sheekha. Kasakow tabashada ay qabaan dhinacyadan oo gaarsiisay inay magacowdaan maamul u gaar ah, haddana Xasan Sheekh ayay ku adkaan doontaa sida uu maareeyo xujidan. Maalmo ka hor safarka Xasan ee Hirshabeelle, waxa uu la kulmay madaxweynayaasha baarlamaanka 11-aad ee kasoo jeeda Beledweyne, gaar ahaana beesha Xawaadle. Waxay ka wada hadleen suurtagalnimada in laga hadli karo khilaafka xalkiisa. Kulankii Xasan iyo xildhibaanada Hiiraan. Sidii ogaatay warbaahinta, kulanka waxay xildhibaanada kasoo jeeda Hiiraan ee ka aragtida duban Hirshabeelle ay sheegeen inay tahay in la aqbalo maamulkii Hiiraan State oo la xiro kiiska Hirshabeelle, taasoo ay sheegeen inay ku doonayaan inay aqoonsi ka helaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Inkastoo aysan dhinacyada heshiis rasmi ah gaarin, haddana waxaan ogaanay dhankii Hiiraan inay gudbiyeen waxa lagu xallin karo tabashadooda haddii laga tago in aqoonsi la siin karin maamulka Hiiraan State. Shuruudaha ay keeneen waxaa ka mid noqday: kow, in caasimada Hirshabeelle loo raro Beledweyne oo Jowhar laga qaado. Waxay tilmaameen in madaxweynaha iyo caasimada aysan isku qaadan karin beesha madaxweyne Cali Guudlaabe. Labo, in xildhibaanada Hirshabeelle dib loo furo oo la kordhiyo tirada ay ku leeyihiin saami qaybsiga beesha Xawaadle, taas oo ay ku doonayaan
إن يكون هلان ترد إيراد أو مدنيال بارلمانا سي أغو سهلناتو إن ترتن أغو قلي كران حلقة مدحينها ويكون لو لما يان إن عيدك سهر جيدا سدح إن تلياش عيدان كي يهود قيب سيقا حلقة مامل كدب لوغو لعبتو يدو يهيران هلي سيجوغو إنك أغو بدن أي عيدان يكون مامل با ما دام أي تهي قبل وين أو مهم وأه مامل كان مدحين حسن شيخ أيا شيغين وسن أود أولهين حلقان إن عازمات هير شبل اللو ريجي بلدوين سيدو كلانا أوسن كردين كرن حلبانة بارلمان كما ملكاس تبشد ديب أسيحيد حقوق دانا لغب اللابي كرو مركو ورد ماذا مدحيدات كهد إمام ملك هير شبل تاني وادود أي سن انت بدن سود ومين دادك ديغان كهيران وحي سنقون كرتا إن لغود دمية مرحلات كلا إيا حلال ديرادة هدي أقبالان دادك ديغان كو قضب كلا وأي هردجان مدحين حسن شيخ أو سامين نيس الدولد فدرالكا وإن بيش عدوها شي حقوق ذا لحررتا سامي قيبسيغا دنكا فدرالكا كاسو يشيغان إن سبان دنكو ذا لوغو تنطي سامي قيبسيغا يحق أوغهي لهايين دولد دحي سفرك حسن أي بلدوين إلا حقو قالها يعدين أيا إن حسن شيخ وبلان قادين وتغي بلدوين أو كل كل ما يوضياش دقن كأي قبل كاس كالان هالله يسيدي حلو قوهي لا اسمان دافك ودحيا هير شبه لا يددك ديغان كا سفر كواح على قرشينا يتدواجد نقصو وجهن لكن تجدي سجوهر أيا اه إنو إففور أما دقيسيغا دنك هير شبه لا خلاف كيو أبو ري حسن أو إسل حلكي سلق السويو وقدم بين حل كستاو لما قل خلاف كهيران إي جوهر حسوس تسود دقديقي سواء اسمه مامل كان أو مدحين حسن شيخ مدحين كأها سوماليا سيد الله مامولي أو دي دنايين داد كهيران لكن سيق قار أهلود بي مامل كان تاسو أورتي جيبي إسهايسي إلا ما انت تاقين سيد أو أحلي مدحينوه أي هدى اللي إيقيا إنك استوى الدروفوه كالدوبين هين هدانا تباشد واسل هالكي إيا دادكي بولا بردي أو أي هوري وريكتر لوغو سو ساري إنه نقطة عاسمة دمامو الكهير شبال إلا أي هدى لمهر جلين وحان الله أركا حل لغاس كوابسي لغو مودي دادك قوه الكهيران وحاقك مركنا دانكا سيئيو لاس عانو دان فيرنو يدقال لدي وقود دنبي مارتا فوقه وانت فوقه فوقه وهو على مرايه بسم الله الرحمن الرحيم سيدك وتوت بعد فرح كبير ما تاو طلب دعي قادو بلادن لكن نبدي تها عم معلومات كذا اني اي كودي او دبا بوبن وهو يا بابور ما كقفسني هريال وا كمني أنت تبى تشيل أي أودي
ما أنت واكعت على السمي ما أنت على السمي واقوك هاي هاي عادي يا دوم عزتي ما أنت معلنا يقول الله صول يا سناد يا عين يا نما بيش هرتي وحيد لنا ما أنت وحالو بدناي طلابو عن دبل الله سوا كسطول أبا إني سلام الله ما أنت واحد معنا سالبوين أنا قلت لك لين بنا يفقدي شبه هيرتو سمسيرة إلى ذا عين سالبوين أنا قلت لك لين بنا يفقدي واحد مهمة أي كلام وريجين ملشيات كسومالي لان صلقي داس ولا جا وحيلين تري شعب كا كنا القبل كسول ما أنتوا أي تاريخ تهاي سديدي طبعاً كي تلاي لبده كل وطني يصدق ده أبارو سديدي صباح نمو حد قال قبل عمي بارك الله سعانوت دقال كاسو ده حي حقوق إس إس سي يملشيات كسومالي لان dagaal kaas oo qaatay saacado badan waxa u suurta galay xoogga SSC inay jabiyaan cadawga Soomaali diidka ah guulo badan ay ka gaaraan goobaha dagaalka waxa u suurta galay ciidamada SSC inay saldhigyo muhiim ah ay kala wareegeen milishiyadka Soomaaliland saldhigyadaas oo laga waxyeelayn jiray shacabka ku nool gobolka Sool talaabada ciidanku ay qaadeen ee guulaha ay ku gaareen waan uga hambalyeelnaa hadaanu nahay gudiga ay ka talinta SSC iyo shacabkoodaba gabagabadii ciidamada Soomaaliland waxa maanta ay ku jabeen gurifka colaadeed ugu dambeyntii waxa la farayaa xogaga SSC ee gudanaya waajibaadka qaran إن هالجن كان لحقيقين دونه إن شاء الله ولا نصاف شري دونه حدودها SSC سيدا ورخصة أبدا هلو ديار جروبو بدشو واتباد قرانة وإن كل دفاع عن ذلك يدث كنا إن شاء الله ولا وانا نكون حقيقين دونه حدودها تجاند SSC